dhashiinkay ku dhuftay dhashiinkay ayay geedka ku dhuftay xabaday la dhaceen waxa ay u reebteen malan dhiga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan qurciil oo arfaad dadkaas waxay dileen marxuum nuur badan ku dhan waxa u sanaya dhamaantood in la toogto ayana oo tiirka la geeyo wax lagu cadeyn kar oo la keen malaha kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday rasaasii dhacdayna dhimasho ka timid kadib kuu tilmaamay wixii xabada meesha uga timaaday maxkamadda ciidamada qalab sida soomaaliya ayaa 13-kii bishan u fariistay dhageystii dacwada loo heeso xubno ciidamaha oo isugu jira nabasuud boolis militari kuwaasoo ku eedeysan dil bareera dhaawac burbur hantideed iyo cabsigelin dadweyne falkan oo ka dhacay horaantii bishan degmada gureceel ee gobolka galgaduud ayay maxkamaddu dhageysatay eedda xiraalintu ay ku soo ogtay ciidankan waxaana dhageysiga dacwadan goobjoog ahaa xildhibaano madax ka tirsan maamulka galmudug iyo saraakiil ciidan ku-xigeenka xeeraalyaha guud ciidamada qalab sida soomaaliya cabdicasiis cismaan faarax ayaa soo bandhigay cadeemo uu ku hayo eedaysanayaashan marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh inta wuxuu u imaaday inuu ku noosto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahay laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayay ayaa waxaa dil ciidankii qaranka waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay waxaa xabadeeye oo soo xiray asoo ayagoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay ee taliya xataa kuhuri waayay sidoo kale taliyii darawalkiisa dhaawacay ee tali xigeenkii xabadeeye tali xigeenka maalinta wuxuu ka sheegay wuxuu ka sheegay inuu jahwareer waxa jahwareer waa ayaga dhashiinkay ku dhuftay dhashiinka ayay geedka ku dhufteen xabadeey la dhaceen waxa ay u reebteen malan mudan ku dan waxaa cusanayaa dhammaantood in la toogto ayagana oo tiirka la geeyo xafiiska xiraalinta ayaa goobta dacwada lagu qaadiyay hor keenay markhaatiyaalii hubkii ay wateen ciidankan markuu gaariga saarnaay maxkamaddu hal mar waxa u sharaxdaa qaabkuu u yaalay ma dhanka nabasugada u jeeday ma intuu u jeeday intuu u jeeday intuun dhaawacmin intuun dhiman macnaha xaggu u jeeday halkaas kadib kuu tilmaamay wixii xabada meesha uga timaaday kama damaasanta waxaan arkayay nin horta marka koowaad dhashiinkaha wuxuu dhacay si xawli ah rasaas badanaa ka dhacaysa nin ayaa agtaagnaa baaraha kiiskan sheekh daahir faarax ayaa maxkamadda la wadaagay sida habeenkaas ay wax uga dhaceen isuuska tuulo gaban ee degmada gureceel gudoomiye kiiskaas markaan baaritaan ku samaynay dheeri ah waxaa noo caddaatay in eedaysanayaasha lagu soo eedeeyey kiiskaas ay yihiin kuwo galay eed loo soo jeediyey waxaan ku soo eedeynay si guud qodobada kale ah waxaan ku soo eedeynay aayadda si guud waxaan ugu eedeynay qodobada kale ah 434 404 71 17 326 491 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 95 xeerka ciidamada xeerka dhaqaaqta ciidanka qalabka sida qareenadii difaacayay eedaysanayaashan ayaa ka hor yimid eedeenta xafiiska xeeraalintu uu u soo jeediyey eedaysanayaashan mudane gudoomiye maxkamadda sharafta badan waxaan ka codsanayaa kow in muwakiliinteyda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 422 isla markaana isla fadhigaan ay iridda ka deyso hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen wax lagu caddayn kar oo la keena malaha kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid rasaastana meel walba laga riday maxkamadda ayaa maanta ugu dambeyn soo saartay xukunka eedaysanayaashan waxaana 15 ka mid ah oo isugu jiray booliis iyo niisa ay ku riday min 3 sano xabsiya iyo bixinta magta marxuum siciid salaad cali iyo marxuum nuur maxamed axmed sidoo kale bixinta magdhow 5 ruux oo dhaawac ka soo gaaray shaqaaqadii ka dhacday isgoyska tuulo gaban ee degmada gureceel ayaa sidoo kale lagu xukumay
سدوكالي محكمة ايا فصحدي سديد اسكري او واحد دنبي اهلو قوايي.